قريسين وحي الناريات قريسين تي ما تويشد ميسا لما كي قر حجس خوب كي سواقعتين بردوغ لي مقالدو دي وي حرايستينو شنكون إلا تضبكونو عيدانا وعيدان كي بان بانتا هاي مجاها يري راي مصبي عزوتي قعان تي كوقا قبتين قاريدو دي وي قاريدو وي تلاحرين ساسي سوماني لاد إنو قد دي سعيسو أي كوكا رب فرفرماتي أي كوكا رباع بعضي وحي حوالا لقوري اي جبوتي لقا قوري اي ولي با إساق عمر دمنا اي ريكي سعد موسى هايه هذا ربي كبريه كل راحي سليك كارها كحا حاليه ودي لا دقيسنا ولي با سعد موسى با سيكا لبحي دان دانتي با بلا مطي وحا بلا مطي دي دانتا اول كي دانتا قرحة جيسكا وار دانتا سي دانتا اسمحي هو يررطي دانتا سي آدو والاو دي دانتا سي دانتا محي كود الشي وكا أصعد باشا جبوتي دمية إسلاحيين مالك يجي بي قاتين صوماليين جبوتي بابية إلاحيين بل محيكو ساميسي جبوتي أنفر بين نوصو كريستين وحد صوكي إسان كوي مقعية دي حتى سوو بدشي أو كوي أحمد بشير كده حل الجرين أو الناق وحنقران يا إسلو نبيبا جو كتابة اللي يقولي فريد اللي أوريني وأورين جلتي أديرا أوروما دي صوكي إيا وأوروما إيه أوروموي دي إسكعلي إسكعلي دي واتان بريدوغ لبا كدر كسعوتان هكاين لدى أولا مركا الرجل إيسو هدا دوني سنين الحرودان إنا نيبود بودي أدو جينا نلاينا يو عناك بحدينا إنا الرجل أن لاينو أون دلو وحق بإنو تهيوان وان عدالة دي لحي إنا الرجل إسكاقا قابلنو ونقور عنو هديك لي سيد دوني سان إنا والد دتكينو نبادو هلان وحبرشو هلان بيام نظيف او هلان عافماد او هلان ولبا انا نبابيو ايال الربا ها اعدا شير قرأي او دي با داقيسا او نحفا لذا تؤمن تدبكن او ماش او غير تدبكن او ريرمي ايا او حولا داقتا ابا فلذا قري اعكا انا ويسيتان عمودا لدقا لميسا لوكا لدقا لمي الهي مجع لدولمك ايمي كجبوت اسو جيستين ويكفش المطي دادكي اي مساكين تيلايين إلهي أنت أيكم إسك إليه ما هنا أنت كل إلهي تجرب وكدر أبابية يكره أو دك دك كده جاي ومجالها دي جوبي ويجوب ولا جوبي مجالو ينكوبي ده هدي بركة عين وين بركة عين دلك إيسا هنا بدي يكره ده كوجم بركة عين أبورا عاص جيفا دل كوجو ودل فولكوليجا أنت كلامه ودل قبو أنت سوق عدن أي دل كين قلبات كين إلهي إلهي وعادل دلك إلهي مجعله marka waxa idin sheegaya tolkayo waxa isdilaya waa dhexdeena soo dhawaada aad aad ma nisoo dhawayne 10 roble sheer garay bahalka annagu qadiyad baan soo fariisanay uma ma soo fariisan ardi qaddi bil aadanina ayno qubara bango uma ma soo fariisan inaan beeshagno ma soo fariisan taladaydana waa kamera dalinayna waxaan ducadeedana ilaahay uu aqbali inoo wada duciye wata hargeysa ku baabaday wata hargeysa ku baabaday maalka ay gurayeen ta aasho boqore aakhirana meel fi aan bikitti adduunkana jannay ku jirto martabad iyo sharaf bay lahayd caawi hay dadkii doonka lama galo maanta harimus lagama hurdaano maray wallahi inay noo daneeyeen waxay moodayeen sa'ad muuse inuu ismaaciil umar iyo khadra xayid u daneeyayaan ay wanaag tarayaan inay baabiinayaan ay masiibo ku wadaan may garinayn maanta dandan boo kala baxeen laakiin tolkayda la yaabanayaan tolkay ayaan la yaabanayaa haduu guban joogo iyo haduu ooga joogo iyo haduu galbeed joogo iyo haduu jabuuti joogaba waxaan seexshay ee lagu seexiyay ee taladii u diiday ila ninta shaleema tabar yare anfarina waxay ku taameysay barabaano sawir iskaga qaad qaadaysa sida dhulkaaga u lahan lahayd goormaad inagu dhulkiina adu fikiraysaan in maad yaraya ayaa in dilaya dhexdiina isdilaya in Cumar wuxuu inii sameystay kuwa anaga xaalay baday tolahaan inna sheeganaya ciise sheeganaya laakiin cadaw ah oo wiilal iyo gabdho bale ninka imika 5 sano jibuuti ma joogo haduu ugu 4 sano jooga haduu ugu bato 5 sanadkii shanaad ba meeriga ka shaqeeya waa ninka la sawiray ninka Isaaq ee meeriga dhana lagu wareejiyay ee laga dhigay duqii magaalada madaxda dadkeenu ma fahansino ninkan waa meeshan dadina soo sida laga sameeyay wax kasta laga sameeyaa had bilaayidi ay doolaysi wata hargeysa ka kacbay iyadoo uma daneeyayso wala jibuutina uma daneeyayaan Ismaaciil Cumar iyo Khadir Xayid ومن الضنين يا سومالي لان سومالي لان عاوه شب ميسا مركا كوي قمرو محاد كتا شتان ادوغين او فربديه قدو بوسي سيدو او كدبر كاكاغتو وغن لاي كو دلي لها ايو دوليا انا قبيل ما وضنا قبيل لنا من نعنا لكن
waxa soo socda ninkan garan waxa ninka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto waxa soo socda ma garto waxa la baabinaya waa iniga shaarkiini dowladeed iyo qarankiini baan inagu baabinaya war maaliyadiini baan la boobay khayraatiini baan la boobay dad garaarkan gar xajis ee duriyada sheekh isaaq ka soo jeeda baan maxaa qarankoogu jimcada qurumaha ka dhaxaysa kursi kumare qaran adduunka laga ixtiraafsan yahay maaha gooni isku taag ma haystaan ay haddana dulum diideen inagu siyaad ku ogolaateen inaan xoolihiina la gurto inaan nini baabiiyo inaan maaliyadiina la qaato inaad isku daawataan islaantan iyo odaygan dalka haysta inaad isku daawataan aqligeed ku keenteen dadna waxay maxaa ka kaceen ay xabadda u soo qaateen dulmi baan diidnay iyagoo dowlad ahayn oo qaran aan ahayn ayay diideen iniga maxaa iniga siiya war wax islaami miyaan iniga waayo cadow baa dhexdiina laga samaystay waxaa idiin sheegaya haddaad doonaysaan inaan xurugno ragga mujrimiinta ah ee maatideennii caruurteennina laayay ee jabuutina burburinaya ee jabuuti laga soo wada sameeyey horta kuwaa baan laynaynaa oon ka bilaabaynaa kuwan haddaan dilna afari kuma dilayso kuwan haddaan dilna itoobiya qoomiyadaheega oromo xabashi cid ku dilaysa iyo cid dhulkaaga kugu soo doonan kartaay ma jiro nin adiga kula dhashay oo kaa dhashay oo kula diina oo kula dhaqana oo kula qabiila ayaa lagu soo kiraysto maaliyada la soo siiyey nimanka guddoomiyayaasha loo magacaabay qaraf oo kale way fara badan yihiin waxay ku odhanayaan hebelow aado mar wax ii soo dir $100 ii soo dir waa ninka dhaneen loo magacaabay degmooyin maxaa ka sii ah markaa waxaa ka sii ah dhaqaalaha lala dagaalamayaa aad agoonka siin lahayd boqolkii aad agoonka siin lahayd waxtar ba u leedahay rasaas siisan lahaayeen shumbro loogu iibin lahaa biyo nadiifa booyada biyo nadiifa u qaada loogu geyn lahaa ilaa jabuuti bay taasi ka socotaa niman baa jira wallaahi billaahi mucaarad iska dhiga oo xitaa wadsaamida ku jira oo marka maxaa dhalada ay shaqeeyana dadka waxay ka dhaadhiciyaan waa dhalinyar war $100 soo dirbu ka oran $10 shoomeer baan ahay dhibaatada ay dowladdu nagu hayso wallaahi waxaan soo ogaaday oo billaahi oo weliba meesha bukaca ka dhaxadna wallaahi aniga qaabkan ilaah waddaan been sheegay laakiin maxaan ka sheegsheegay laakiin hadduu joogsan waaye bannaankan keenaysaan bannaanka u keenay oo ku odhanaya war walaalkay wax ii soo dir $100 bay qaataan mishaarooyin bay qaataan jirkiniin bay u shaqeeyaan waxay u shaqeeyaan shirkadaha boorkay ka shaqeeyaan dadkana way dhex socdaan maxaa lala dagaalamayaa agoonkeennii iyo miskiinkeennii jabuutiba agoon bay leedahay dad ba xaraadan boqolkii aad siin lahayd ee beris ma haystaan raashin ma haystaan waxaa layidhi dhaqaalaha xitaa kala dagaalama waayo dhaqaalaha haddaa lagaala dagaalamo waxba iskama celin kartid waxba iskama celin karaysid waa cadowgaa waxaana noo wada samaystay ee inoo dhex fadhiya dalkeennii laakiin maxaa laga liibaanay xaqi naaska waa lagu gubtaa wata hargeysa haye diyaaraddii maxaa la la dul dhigay meesha ee mambarka lagu sameeyey marmar waa la dhaafay mambar aad ku samaysay khadraay ta dibaabadaha maanta usoo socdo duduminaya bal ka waran halkan ila dhegaysta soo kiciya kuwii magacda la baxay ee naga dhex caayayay danaakilada bal maxaan ka qaadanay ahayd waxay yidhaahdeen afar bay soo kiraysteen intaan maaliyadda boobayno hadduu ciise iswaalo hubka annaga na weydiiya lacagtii maaliyadda jabuuti na weydiiya bar hargeysay la tegeen bar afar bay siiyeen cadowga ay noo qabeen xumaanta ay noo qabeen cirdiga intaa leegee foosha xun leh ay samaynayeen ma inay ku liibaanayaan bay moodayeen waxaan la hadlayaa naagta la idhaahdo aamina calafka ilaahay baa bixiyee ee naagta islaanta weyna aaminay waxaan kuu sheegayaa naagta dar ilaahay u cadhoonaysa dee aqalladii iyo jiistiga ee dhistay ee aqalladii caarta ka dhistay eed ka dhistay waxaa la idhahdaa tuurtii faaraxaad iyo beekaduus iyo beekatrise dee maad soo guriyo maad gelin ma aqalladaa baad u diyaarisay ilan way soo socdaan tolkaaye gebiile iyo carabsiyo way ololeysaaye way gubanaysaaye dee maad soo guriyo ma jabuuti baad igu keenay wallaahi oo billaahi facebook weli anu $100 facebook mali hal facebook baan leeyahay markay i bloogeeyaan si aan anfarta sirtooda u helo anfurtay baa jira waxaana kuma qoran waan ka daawadaa sirtoodaan ku baadhaa imise aan affirmation aan u helo naagta la idhaahdo ee goorilo ka dhexdasha ee niciimo la yidhahda reer kaarseed ahayd hooyadeed hargeysay joogtaa waa dadka jabuuti dumiya la yidhi ee nagiib iyo lacagaha soo siinayeen ee goorilo ka dhexdaysa iminkadan gabdhaheennii macalimiinta ahaa
شاك دوريو يبارك لي مات عايسي سيد مسافر فيسبوك واحد القادان نارتا وانو قرأ قرار بانو قرأ وحان كوري محال الاداية ان وحي ترمالينية اي بلايد سعوتي اي كد عدونتو لاس عانوت بايتري هاياي هاياي او تل اي سماشا يدي اقل كايجي بطوني اينو قبو مركاسا نوغو قرأ اي مساد ادوغو مغا هو يقحيسا او دول قبتي انو ولي جاي مو اران بايقو تري حبابا او وجبت هبابا ضو عيسى هلا بابي ولي بور ماشي اي هو يدي كحي ني سنيسي اي عيسى الدنيا عيسى مدمن كره ده ما تا كشيكي هدبا هو يدا ويسا سوتاي وحا شيغي ما جيدي دي كارت دي دي جوتي با ايمان اي ما امن افبور با غوري هي يوجيستيك جلين او كو غوري انو ما نغاني دومني انيغا اس دومي حق الناس كي واخ كلي اسك دا واخ لغا تيغي واي دامركي او جلي ايت كدا لغا ديسيا لغا تيغي واي او جبوتي وحي خيرا لهيد او دن ولا قيدي بنا وقوي قلب هذا لقيه برنا سمرة لقيه قوة سمرة لقى ما شاكيه لكن عبد الله عبد عقل كوكا استهرقي سوا لقى شاكيه والراديو قم حالي رضاي بلاعو بركوني كأنو متليان وزير يكو مالي جرنا على مالي ان كوروني على مالي لكن كوروني اللي دينا ولقى شاكيه وزير دينا ولقى شاكيه دانك كوبا دفرين ماني نير حضا يكونا كوغي حالي رضاي كيمي دي بريدناك إيطوبيا يكوغي كإمدة ألتريا يكوغي جبوتي كإمدة دمان ويكسي ميهن وقاران كي وضبحيان دركي قران قاجد يدد كوغا كردبان مالية دي جبوتي لودي بي حبار أول با مالية دي جبوتي هستو قيمين يسي أوتري إنو قنو كود الدمية رصاصة دي تهني أيا الله أقولا إسماعيل عمرية إن مادير دي بالله أقولا وحبين إذا قادي كريين أنا أقول مسلام با وحودي بني وعمايا أيا أفدي دي المادير دي بأفدي دي حركني لده وضع way dhaaftay xaalada raadayay awl iyo garajis sheekada way dhaaftay suweer awl dhixdiisi ba ciisa muuse iyo saad muuse oo kala baxay wayna soconaysa waligood ee lahoodba waxayna moodeen anaga heesti imika ku soo galay anagu maxaal raadayay anagu jufajufan minihin ina yar oo waxa sameeyay ana inaad arkayo oo ku dhashay oo awalana saaxiibiyiin lama fahansano ila wax badan baa lagu mashquulsan yahay أول هي سهل هي سيو ما أنتي با من رواية اللي دقيه ما أنتي با من الأورنجري لما فهم سينامكها هي استعبو مقالي وحكى صعد الريزويد ودقيستي إيه صار لك لقعد قاضي وأكي هي استي والله واصل دقي لكن لما يسعون هي استعسي إني أنا جن إني إياك إياك إني كوك جدنت هاي أي حلك هو كوس عطوا وما هي استعب إلى عفر بصو شركة بس أنا هو محي مني وحي مودي إن هي استني إني كارل يسو جب سيادتي كي بين بنتها هاي الله سمعستي إلا دوني إنا ننقو دوكسيو دل كينا إيا داد كينا حكاية لبدا وضع الدول عيسى وضع عيسى لنا عارما ديره يستعسكيها الله يسا وايو دي ديناكي لما بقى حابا جفا وقوميت تي أحد يقول لها دي أنقو دي عفرم بانو خوبين إما تي عفرمين نقعد كيدا نقع باديها يجي بيسود دافو ويدي حولا دقاطة دي بيسود دافو ويدي حييه أدو ربك ما خبر دي دان دان ما هو adiga waxa la yidhi nimcadku ma aha qofku nimcadu waa in lagu xamdiyo waliba lacagtiidi aad guranaysay ayaa ku dartay inaad ciisaha inaad kala furfurayso moodiisi hadaba anagu maxaad raaday jufa jufa minihin dan danu ma kala deganin anagu waxaan nahay el waxda minnimo in ka tiina anaga sameeyne aadka ciisa umba mida ciisa buqalbigu uu mid yahay qalinkayga ku qoran tahay dulkayga ku qoran tahay taaxdigi ilaahay iya arimahay ilaadeen de ciise anni waalan baa loo qoslay de ciise anni waalan haduu aha dadka waalan maxay tiraada soomaalidu abwaanku iyo ninka waalan baa wuxuu sheegay waa la arkaa ninka waalani daandaan ma haduqan maaha waalidu waa cudur sida durigo kale oo dadka ku dhaca abwaanka iyo ninka waalan baa wuxuu sheegay waa la arkaa hay ka xaxaadihi هاي ما كسب أحد محل هذا قوة عبد قوة عبد محي جدا بيس أنا أبو عيسى موسى هاي سعد موسى طه يصبر باتها برا ولا باتها ما جدا بيس توا عمود يتو جريسين ومالية ديت جريسين إلى أين كان جريسان وأروح ويدين يا رجع محل هذا أي نكن سعد موسى على وش وين لي ده هرجي سوى بدون تي أنت حلينا ما حد يسجيني سين الله إن الله قرطه حولها نصيغ هذا إلى أي واحد جوجي شينها وذيك جبان جوجي جبان ee afariga aha ayaa dhex fadhiyay haween baa la qaaday dumar baa la qaaday diyaaradoon baa inta la saaran yahay diyaarado samara lagu tago diyaarado lagu tago waqooyi galbeed
annaga maxaa naga soo galay waa waxa qarankayga lagu dumiyay waa waxa bila taxtar naga dhigay waa waxa bila caafimaad naga dhigay waa waxa bila dawo dadkayga dawo ma haystaan waxa bila cilmi naga dhigay cilmigaygi baa la qaatay awladeedii baa leeyay baad bay wada heleeno ma siin très bien avec wada haystaan hal qof oo wiil iyo gabadho baa daawayay ma jiro dimilyaar dimilyaar wada ragteen waa wixii dhaqaale ay maxaa dhadaayay wasaaradda tacliinta loogu talagalay ayaa la guriyay xaqiiq geeyinaysan marka inaan waliba xarin mayne ee maxkamadaha joojida oo waa naga daba iman doonaay ma inaan ka harinan moodaysiin maxkamadaha iman doona xisaab baa iman doonta annagu haye dilk baad samayseen dulum baad samayseen ceeshkaygaad cunteen dhulkaygaad ku noolaydeen annagu qofna ma nicmin qofna guura ma lihin ma garateen annagu waxaan jecelnahay inaan ummaddu nala noolaato qabiilna qaran ma noqdo qabiil qaran ma noqdo ma garateen bari sugaadeen maxamed sheega soo fulay qabiilna qaran ma noqdo annagu soomaalilan haddii aad dowlad noqon lahaydeen annagu deegaanaan nagu leenaho dhul baan nagu leenahay dhulkaa degtaan dhul ka weyn baan leenahay ilaa iyo minbulaxaar ilaa iyo minlowi cadde ilaa minlowi caddada jabuuti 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 ahaataba ilaa lowi cadde ilaa minbulaxaar inaguna burco iyo gabiil iyo carabsiyo iyo waxaad lahaydeen maxaa lahahdaa iyo hargeysa nagulama doodno dowlad baan dhisanaynaa baad tidhaahdeen anan baan samaysanaynaa baad tidhahdeen soomaali baan ku go'naa tidhaahdeen dee qabiil qaran ma noqdaa xaqinaaskii jabuuti baan idii soo guraayay ilaah u naxariistay casho boqor rajanaday gashay qofna may dulmin aruurta agoontay korinayso umay eegin qabiil nis soomaali iyo canfar iyo cid walba oo jabuuti ku dhalatay carab ilmo kasto agoona way korinaysay ilaahay ba u shaqaysatay waxba may dhalin laakiin kuwa dhabyaraanta ay ku dhashay ayaa qur-aankii ay akhriyaanay iyadoo u socdaa waa sadaqat aljaariya weeyaa madaxweyne dalka kama ahayn laakiin adduunyada gaalada gaalada mad aragtay Nelson Mandela naagtiisa muxuu ku furay wuxuu ku furay dhibaatadii sameynaysay waa naagtiisa intaa u sana sugaysay ayaa qoryaha iskugu dhiibtay inkaata iyo zulu u furay soddon sanana wuxuu suuay intuu xidhnaayo dhanna way u samraysay laakiin khaladka ay samaysay ku furay tani maxay samaysay ehelal janna ahayd ilaahay jannada ha geeyey maaliyadda jabuuti intay boobto waxa kama siinayn wixii dalka ayay dalka dib u gelisay agoontoodii bay korisay waxbarashay u samaysay taasi cadaabta magalaysaa marka hayi khadraay maxaa liibaantay agent francis ka dhigto annagu ma caayayna sida doqmaha dee hooyo iyo dumar iyo haween iyo maxaan ka caayaynaa dee siyaasaddu macayba laakiin ayaa iscaayay ayaa dhibta sameeyey haye ka warrama baasaboorradeedii baad qaadood u wada xidhay macawisay soo wada doonteen baasaboor bay soo wada doonteen waxay nagula doodeen ilaa tiktoga ilaa iyo aalidahan laga wada hadloo dhan baad xitaa qurbaha kuu joogay lacaga soo siiseen oo tidhaahdeen si uu dhulka ciisuhu taariikh aan jirin taariikh aan jirin ma qormato inaad soo wada fadhiisataan oo tidhaahdaan ya jabuuti dee waa la wada leeyahay jabuuti ayaa iska leh ta afar baa leh afar ma afkaaga ku qaadani afkaaga may ku qaadan afka xumi colaadna nabadna uu kaa fogeeyaa colaadna wax kaagama taro maanta wixii aad af xumo samayseen wixii aad dhibaato geysateen wixii aad cay geysateen meel bay niigu qoran tahay wixii aad ku weyega intaad dulumtaan aad tiraadiin tacliinta u diida aad gaajada wax